sheekada halgamaa Yunis marka la joogo la dagaalanka qawaarijta waa ay ka duwan tahay kuwa kale. Yunis waxa uu ka yimid gudaha dalkaasi Ingiriiska, halkaas waxa uu ku haystay nabad iyo nolol, balse intaasi kuma filneen in Yunis naftiisa uu ku qanciyo. Anoo nolol haysta oo ku nool qurbaha, waxaan u yimid waa inaan xorownaa oo ku xorownaa qawaarijtii iyo fikradaha qaldan. Intaa ayaa i keentay dalkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay in aan ku dhinto buu dalkayga. Waan u dhinto annagoo raadinayna dowladnimo waarta iyo xornimo. 24 July 2019 qarax ka dhacay gudaha gobolka Banaadir waxaa ku geeriyooday la taliyihii dhanka sharciga guddoomiyihii gobolka Banaadir Abuukaate Xasan Maxamed Sabriye iyo saraakiil kale oo ka tirsanayd gobolka Banaadir. Maalin kadib waxaa geeriyooday guddoomiyihii gobolka Ahna Duqi Muqdisho, Allah u raxmado injineeriisu. Yunis qaraxaasi waxa uu ku waayey aabihii oo dhowr sano ka hor laftiisa dalka Mareykanka ka yimid, waxaana ay ahayd sababta halkaasi ugu yimid in dalkiisa u shaqeeyo. Xasan Maxamed Sabriye waxa uu ahaa sharciyaqaan khibrad dheer u leh arrimaha sharciga oo la soo shaqeeyey inta badan guddoomiyaashii gobolka Banaadir soo maray. Waxa uu ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hoose ee Xamar. Waxaa lagu sifeeyey in uu ka mid ahaa dadka ugu khibradda badan dhinaca sharciga iyo dowladaha hoose. Waxa uu ahaa la taliyaha dhanka sharciga guddoomiyaha gobolka Banaadir. Da'diisu waxay ahayd 70 jir. ugu dambeyn nafta waxaa dhaafisay qawaarijta. Horaantii sanadkan waxaa bilowday kacdoon shacab oo lagula dagaalaya Al-Shabaab, balse Yunis oo kacdoonka qayb ka noqday ayaa isaga soo tagay Ingiriiska, waxaana uu toos u aaday goobaha dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Maanta waxaan joognaa Galmudug, degmada Ceerleer. Halkankeena halkan joogsanahay maaha, ilaa lagu xoreeyo fikradaha qaldan oo qawaarijtu ay ku maran habaabiyeen ummadda Soomaali ay dhibaatooyin ba'an u geysteen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gudaha iyo dibaddaba. Marka jawaabteedu waxay noqonaysaa halgankan halgan istaagaya maaha, waan socon doonaa haduu la yiraahdo. Yunis 30 sano in ka badan waxa uu ku muuqnaa qurbaha, waxa uu ku soo arkay aagga dagaalka dhanka Ceeleer nolol ka baxsan bini'aadanimada oo sabab ay u noqdeen qawaarijta. Deegaanada aan soo marno dhan waxay uga tageen dhibaatooyin saameeya bulshooyinkii ku noolaa degmooyinkaas aan soo marno dhan, ilaa iyo degmadan maanta aan taagannaa Ceeleer. Dhibaatooyin baana ay u geysteen, dadkii oo dhan way qaxiyeen, way baabi'iyeen, way bililaqaysteen, waxay qaateen agabkii iyo hantidii ay lahaayeen dadka, ilaa iyo maantana waxay hanjabaad ku wadaan ummaddan degan meesha. Qolooyinkan qowlaysatada ah ee ka been sheegay diinta Islaamka, ee ku tuntay kitaabkii Ilaahay, ee ummaddan baabi'iyey, ayaan maanta waxaan rabnaa inaan dalkeenna ka suulino oo ka tirtirno, gaar ahaan deegaankan aan ka soo jeeda aniga ee bariga Galmudug. Waxaan rabnaa inaan la dagaalno, oon baabi'inno, oon ka tirtirno, oo weliba fikradaha qaldan oo dhan aan ka suulino dhulkeenna iyo deegaanadeenna iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Yunis weli kama quusan saaxiibadiisa qurbaha dalka oo qayb ka mid ah uu la xoreeyey ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Waxaa saaxiibadii dalka ka maqan uu ugu yeeray in ay soo galaan dagaalka. Fariinta aan u diraayo dadka qurbaha jooga waa dalkiina idinka idin baahayaa maanta. Qof walbo Soomaaliyo nool oo maanta qaxooti ah, ma ahayn inaad qaxooti ahaato, laakiin wax walbo dhacaba dalkaaga dal kuu dhaama ma jiro. Ka qayb qaado halganka socdo, ka qayb qaado in aad dalkaaga xoroobo, ka qayb qaado in aad dalkaaga dib ugu soo laabato. Geesinimada Soomaali dhammaanteed waa geesiyaal. Kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo ciidamada ahaan jiray ama khibradda u leh la dagaalanka qawaarijta ama xoreynta ummaddan Soomaaliyeed, dhammaanteen u istaaga. Kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Al-Shabaab inta badan waxaa ka qayb qaadanaya mid ay dileen aabihii, mid ay dileen hooyadii, mid kale oo ay dileen walaalkii, iyo mid kale oo ay dileen walaashiis.